السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسكسو الله وشو انك صاحب يال سود بالا ان لا يهي شافينا قربك يغفريو مرتيو نويا مرليه كركو دها دانال كان اسا اسكال اياركا سودو ايبو مروهني على ما سنت هاي دانال كاينا كسو مقنين واحد في عام واي على فرح سنة هاي هاد مرتي مي هي مر بدنا سولانا غندونا هورن ميشا مليكو هاي ساسوا saaxiibyaal waxa isbarbardhig ku sameyn doona dadka social media caanka ka ah dhalinyarada TikTok haday ahaato hadii Facebook haday YouTube ahaato dhalinyarada caanka ka ah laacibinta kubada cagta isbarbardhig ku sameyn doona marka isjafo diyaar u ahaado waa bilaabeyna harto Virat kan barnaamij waxa waye ee isku qiimeynaayo laacibinta kubada cagta ciyaaro bandhigooda ilkaad social media isticmaalo ee magacooda inta badan aan maqashin waa isku aadin doonaa marka intaan barnaamij gudbinno horta muqaalkan like saara siir share gareya asxaabtiina la wadaaga aad iyo aad soo dhawo ebo ana soo qabnaa sala soo qabnaa saaxo saaxo asxaabta inay ku soo yiine een waxaa rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyid Dirisa Abdi YouTuber waaye Dirisa Abdi la aan inta garoonka dheesho hal xad iyo qiimeene Dirisa Abdi ha hallaa hallaa asleeda macnaha qab yarad ku youtube ku joogo haddii xidig ahaan lahaa ku joogi lahaa kubad cag ha hallaa Diris la Abdi Farati oo soo qabtay Diris la Abdi Farati macnaha haddii sigaarka u shidan waxa way meelii soo xamarna ha waxa uu soo rusara ma ka qasno shiiq shudaam xoolaha mutqaana buuma wayne marka Diris la Abdi Farati oo qiimeys waxa aan samayn lahaa ha asagna marka meel dhaxaad ay ugu jiraa Farati ku qiimeey okay adaa laga rabaa marka inaa aad ku weydiinto kala Soomaa waxa isbarbardhig ku sameeyneysa ee Sheikh Shantay Sheikh Shantay xidig oo soo qabtay Sheikh Shantay horta waa nin raacsho badan shaaftada shaaftada banaanka waa shaaftiisa banaanka waa jaalo ma ka cabsado arbitriyaashu iska leen usha hadda ku xidhiidhiisa ligaas malaha ilkaha lagu qaadanayo shaqada shidiisa soo xidigaa u raacanaya wax loo dhiga malaha laakiin wuxuu ku darsalaa laga daro dalun mudallun ha hadu si socda hadda garoor baaratina nuucas nuuci roosa min rigoorada ugu yar meel laan in Joy Barton la dhaho la Joy Barton la yar jir Cuba Rangers asil kisi dirbiji fu ajira wa school ugu digi jiray very for love wa maana in allah ba nay ma si talabo ku labi koyto labi tan guray qadis wa ninka roosada qaadanay taafay saraatinay wa marka koox walba xubso buraysa burun way qana laakiin dad in malahan qof walba isaga dhiga marka shaqaan tay waxaan waxaan leeyahay taafays dad igaas amal u leeyahay oo taafays u leeyahay ya dadka oo bartan u leeyahay qof walba inuu ku dhawo ruba naadi miisi ima kale qana okay adiga markan haa waxa ina sabab dib ku sameeyay ama xidiga ku qiimeeyay qof youtuber ah ee na liicad liicad ya qiimeeyay liicad ha liicad taa waxa uu aad qana liicad buruun way qana allah ibwa liicad fakaro igilino ya liicad ta liicad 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 maadan mal barbar dhigi karo liicad ana ku hayo liicad hadii aan idii leey falanqay ama barbardhig ku sameeya halaacid waa brunigis oo brunigis dunida ku joogi lahaa oo dunida ku joogi lahaa kifin de bruna ku qiyaas lahaa liicad laacib waa banaanka soo dhacay kifin de bruna banaanka soo dhacay banaanka soo dhacay liicad kifin de bruna ku barbardhig lahaa ah banaanka fiican ku jira oo anaba level ah liicad waa ka saar ay soo saamark waxa laga rabaa in aad barbardhig ku sameysid adigana dadka tiktokerada badiyi suuq adiga suuq aniga waxa ii soo qabtaa CK the building CK waxaan ku qiimeyn lahaa aniga Cristiano Ronaldo oo yahay Santa Ronaldo waba waxa uu yahay waxa uu yahay Ronaldo oo restoor uu yahay ninkaas markuu yara uu yahay dhijirna uu yahay sababtoo ah markii Bruno Lopez weey weyna marka qofka dagaalan waa weyna wax walba la simo weyna maana macnaha asibisaa lagu jis la jacayl CK saas waay CK waxa waay waa caan horta waay sida Ronaldo kale Soomaaliyeed ma kale faqda waa jecel yahay ha macnaha fahamkiisa iyo guriisa waa la socdaa laakiin halka CK waxa la
top level uu ku yahay. Hadaa inta aan ka sheegno ama ee sheekada booliska sii dhahdo. Maya, siki anaa sharaxayaba. Siki macnaha suuq dadaalo iyo magaciisa iyo wax walba isleeyahay. Maadu iskiin sidoo kale Soomaali social media sida ay meel sare ugu joogaa tamar sare ugu joogaa asaga dunida maadu sare mu Messi waa aragtis ma dhii walaa Ronaldo uu dadaalaa CK asana wuxuu u leeyahay nin dadaal badan dayalkiisa 499 ayaa sida Ronaldo naga ma mar qaar uu faanaano okay faakar tiyo Ronaldo faan sidii soo reer YouTube leh ma laga dafaa marka TikTok ah ay reer TikTok qofar soo qabana soo qabo ee Bilal Bulshaawi yaran ka ayilan ya hawla wala quwwata Bilal Bulshaawi ya ku qiime Bilal Bulshaawi neymar ku qiime baa ari neem ku fudiya Bilal ma xulishay culaaski ina isku soo qaad ma iyo ma waxa isku dhig mar ee Bilal Bulshaawi iyo rooyin ku dhaliyay darbo dhaxlo ka dhaliyay neemar ma si dhaxlo inuu goon yahay Georgine waa heber rooyin ma sidee Dirjina waa. oo kala kacsan runiya mu haa taa suu'aan dhilayno waxa soo qol ka kac haa dirjina dirjino ugu dambeyn aday ugu dambeyn waaya haa waxa laga rabaa saaxiibkay socdaal xidig kubad cagta dheer iyo soo qol socdaal David Gea la hawl David Gea iyo socdaal way isleeyeen wax ay ugu kala duwan yihiin oo ilaahay horta maran David Gea iyo socdaal macnaa ish ma weelo I'm not going to be able to do it. ala sheekada ee maye waxba ku soo dhacay mo wala sheekada roos aan daa dirna muqul dirin laakiin aad ila dhaaw ee hadda ani markaa ku dhahay neymar u qaadana iyo shaabi markaa ku dhahay wax aad naftirkaaga faawla ku jirta haani ka sin ciyaaray tarbikan ma aad dibna inuu ciilin yahay madiga diidan saxda oo leeyahay ishu shoo bunkiya aba dhaaw waxas ay ila hadu dhoweyn Okay. Gogoda bramish ka jignaa. Gogoda ila jogna. Bramish ka iska kaftan waaye. Isqara hees waa. Haadiyad. Kamerada aska shidanay waxa daana balo. Maxuu sheegay? Asxaabta friend ugu dambeysa oo reebay isku sheegay. Asxaabta xalay waa maasin tihiin hadaan daawateen waa iska kaftameyna anaga muqaalka duug soo gaaray like saar waxa ka dhigantay dad badan muqaal gaari doono. Si share gareys oo helo saaxiibuhu sida adiga oo kale marwaahan janaalkeeda Facebook ga iyo keed YouTube ka hala kala kiciyo. Waa iska saar adiga waxaan aan waay aad iyo aad qeyr badan ay idin rajaynaynaa peace allah bye bye